fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ushuur gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxay cod gacantaaga ku laaleen xeerka macdanta Soomaaliland. gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay natiijada ay ku laaleen xeerkaasi macdanta. Waxaana gudoomiyaha golaha wakiiladu xildhibaanada hortooda ka cadeeyay in xeerkaasi uu jabay sidaasna lagu laalay. سامي عبد الجليل تلفزيون قناة سومنلاند هرجيس.